abeen wanaagsan kusoo dhowaada wararka hj bin caawa qodobada ugu waaweena waxaa ka mid ah faafaahino ka soo baxaya diyaarad militari oo ku dhacday shabeellaha hoose booliiska muqdisho oo soo qabtay hub iyo shakhsiyaad ka ganacsanayay dhanka kale wasiirka amniga oo guddoomiyey kulan looga hadlayey kahortagga hubka sharci darrada ah xildhibaanad sheegtay in lagu celiyey garoonka muqdisho iyadoo safar u ahayd baydhabo iyo sidoo kale madaxweyne sheekh shariif oo si adag oga hadlay xayiraadda lagu sameeyey xildhibaanadaasi maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka owdol oo ka dalbaday somalilan in si deg dega loo sii daayo xildhibaan moxamed abeeb iyo dowlad deegaanka soomaalida oo sheegtay in qayb kooxdii weerarka ka geysatay masjidka wardheer lasoo qabtay maqaayadda casriga ah ee sbagete house wax ay caan ku tahay baasada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan sbagete house waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taallaa magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir isbageeta hows telefoonada shashadda kaaga muuqda xaajiga arooski iyo xaflad guurdhigaayow warkaygaan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujanayuusan kugu noqon gabar xuural caynweeg xaakim waa ku siiyayee xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubbiguna ku siyaado ee muqdisho home center gabadha xaaji u qaad muqdisho home center waxay diyaarkuula tahay dhammaan noocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalabkastoo reerka looga bahooyahay qalabka xafiisyada roogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektroniga ah waxaana ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska jubba ama busley kala xiriir mambarada shaasadakaaga muuqdaodhwaad mar kale war degdegiminaintaan wararkeena kaleugubiin

oo dhammaantoodaba ahaa ajaanib diyaaraddan ayaa waxaa e soo wajahday cilad dhanka motoorka ah dhammaan dadkii iyo hubkii saarnaa ayaa laga badbaadiyey sida ay xaqiijiyeen taliska admis ee carbiska dadka saarnaa oo dhaawacyay soo gaarheen ayaa loo soo qaaday magaaladan muqdisho dhanka kale dowladda soomaaliya faahfaahin arrintaasi ku aadan weli kama soo bixini booliiska gobolka banaadir ayaa waxa ay soo qabteen hub iyo shakhsiyaad ka ganacsanayay hubka sharci darada تالسك ايدنك كبوليس كقبل كابردر عيا صوبان لجاشا سياد هوبشر ادراكا غنى سنياكوى سوى كوسيفين قوليس تكدم هول غلسى على قاتل او كساميان غوغل كابردر سيدور باهن توشاغي اى تالياها كابتو good اى بوليسكا غوغل كابردر اى معلن مهب صدر يلحقرى و وأفر بكامي تاي يسودون يلحقرى اى ى ى ى ى ى ى howlgalladaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan goobo kala duwan oo caasimadda ayay ka dhaceen degmooyin kala duwan ashkaastaas kala duwanna waa lagu soo qabtay kuwaasoo ahaa qawlaysata caadaysatay inay ka ganacsadaan hubka sharci darada si sifa sharci darra ana ku gedayey ujeedka iyo maqsadka weyna laga lahaana uu ahaa insifa sharci daraa dadka soomaaliyeed lagu dilo ama a ahaato kawaarijta amaa ahaato meel ka baxsan oo shacabka soomaaliyeedd isdhibaatayna in isku dhibaateeyaan runtii hore iyo gadaal horaa dhow uma laabanayno meeshan ka nimid oo ahayd hubka sharci daradaahaa uma laabanayno meeshan ka nimid oo ahayd hubka lama kontarooli kare maaragta waa in la ilaalshaa horaan u soconaynaa lama ogola قف موادنا الصومالية إنه حدودها أما كسو جلشو أما هوبكا لنعكلي. وزير كأمن حكومة الصوماليا يا وحوق كل كلن لوجه هاللي كهرتجتان كهبك شرع وزير كأمة جبدها حكومة الصومال يا عبد الله شيخ إسماعيل أي قدومي شركة هلا يا دقنجلين تا قرار وزير وزيره ممنوعين كجناح سجا حبك أنا يا أنتو السعودية يا واحد والله في قري أريمه هلا حريه حبك حديها إنه إن الحكم يسود سودتشنتي سحبك هي إن اللي دفيو سود كلورشة حبكها أي قضاة ولا الله كمدها sidoo <Sar> kale waxaa looga hadlay isu gudbinta amabadaabulitaanka hubka iyo sidoo kale saanado ciidan in ay dadka farahooda gasho taasi oo qeybka ah sida la sheegay xaqiijinta xoojinta amniga dalka iyada oo laga hortegayo hubka sharci-darada ah qaraarkan ay golaha wasiirada xukuumadda ay soo saareen ayaa ahaa mid ku wajahan joojinta dhammaan noocyada ka ganacsiga hubka ee gudaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya soomaaliya ayaa kasoo kobanaysa tobonnaan sane oo colaada ah iska soo horjeedaan waxaana dadka arrimaha hubka ku takhasusay ay bidhaamiyeen in guud ahaan dalka ah ay u baahday hu uu huk, huk, ku baahay hubka sharci darrada ah ka kaasi oo suuq madow ku yeeshay oo rayidka u gudbay مان <applause> تنه وحا قرانك مقدشة كدعي حلبانة حلبانات كاتر سنبار أي شاكتي إن لغو عليا قرانك مقدشة إيادو كدو في سيونا سعوتي مقالة بايدابو حلبانات محمد عبد الله وكميداه قلها الشعب كايا شاكتي إن مان تقرانك <applause> مقدشة لغو عليا حليا أي سفرو هيد مقالة بايدابو يا كباي سودو وكالي حلبانات دا أي شاكتي إن متكمدة هيد أسكرتاه أو قادي تيجد كيدا إسلا مركاسين أو كا أي كهرتي ديارة دي أي كو قرنيد golaha shacabka ee laga soo doortay deeganada koonfur galbeed ayaa sheegtay in howlo shaqo iyo sidoo kale booqasho ehelkeeda ah ay ugu socotay magaalada baydhabo balse sida hadalka ay u dhigtay iska hor istaag lagu sameeyey ilaa iyo hadda ma cadda sababta xildhibaanada safarkeeda looga hor istaagay mana jirto wax war ah u kasoo baxay laamaha amniga ee goraanka muqdisho iyo mas-uuliyiinta maamulka goraanka aadancadde ee magaalada muqdisho sidoo kale warkan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo madaxweynaha hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo ka hadlay

أو سنة تقولها الشعب كأي بارمان وحنا أبو باقي يا دولة الدولة فدرال كالصوماليا إن كون توبان كوسي سعى كوحد كحد كالدستور كذلك سلام سنة إيران الجليم بوحدة كب حيان فلك الساكة اللي غلقة عي لونا فصح سفر شرو الله أنا يو يري مدحويني هراء ذلك الشيخ شريف الشيخ أحمد أرنت أي يا كوسو بيج ميسا لح سنة كدي بمركي بشي نوفمبر لابد يكون يستقال وفدي أوه جامين يا الشيخ شريف الشيخ أحمد يا مدحوينه مدحوينها هذا ترى هيا حسن شيخ محمود هل كمان تيح اللي بنات أي شيء تي إلا وحيري يادو أسرعتي مجرد بيدا بجرانكا والركعة هذا كان يبغى لنا مركن سمال لأن أيه إنه آدي دورنا ملشيات كسو شيء قبل كأوضل هيا وحي كذا البدن سمال لأن إنسد دق دقها دايو سد هذا الكيو اللي جان حلبان محمد أبيب يحيى إسحاق يعني نجا maleeshiyaad sheegay inay ku heb yihiin xildhibaan maxamed abiib oo laga soo doortay gobolka odal ayaa xukuumadda somalilan ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaah badan usiiso xorriyadiisa iyagoo sheegay inuu ku xiran yahay sifo sharci dara ah sida hadalka ay u dhigeen xubnahan oo la magac baxay jabhada gurmad ayaa kasoo muuqday warbaahinta iyagoo ku hubeysan hub culus waxayna caddeeyeen sidaay hadalka u dhigeen in sifo sharciga baalmarsan uu ku xiran yahay xildhibaan maxamed abiib oo kasoo gala baarlamaanka somalilan gobolka odal waxa ay somalilan u direen fariin ah in muddo saddex maalmood ah ama todobaatan iy laba saacadood gudahood maxamed abiib lagu siiyo xoriyadiisa haddii ay dhiciweysa ayy sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo aysan caddeynin noocay tahay waxaan sharcigu waafaqsanayn ayuu ku xiran yahay waxaan u qabanaynaa todobaatan iy laba saacadood gudahood ayuu yiri mid ka mid ah raggan muuqaalka kasoo muuqday ee sheegay inuu ka mid yahay jibhadda gurmad somalilan ayaa labadii bishan sebtembar waxa ay garoonka diyaaradaha hargeysa ee cigaal ka xireen xildhibaanka kadib markii uu kasoo laabtay safar uu kaga yimid dalka imaaraadka carabta wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa kiladaan xoogle ay kasoo yirtay qoyskiisa iyo xubno kamid a siyaasiyiinta somalilan waa tahay wixii wararkaasi kusoo kordhana waa idila socodsiin doonaa haatanna ugu dambeyn dowlad deegaanka soomaalida ayaa sheegay in qeyb kamid a kooxdii weerarka ka geysatay masjidka wardheer ee gobolka dollar ay soo qabteen مدحونا هدول الدجان كصومالي ذا مصطفى محمد عمر أكتع أو كهلا يي دلكي لحويل حر أهالو جيستي مجال هذا وردير قبل كدولة إن صور ورك جيستي قريب كميتة السجوع عن باري فلك لو لك السنة يي وعوش شيء مصطفى إن فلك كرنين إسقاب قبس هو إن مسجد لو ee dowlad deegaanka iyo shacabku inay si deg dega uga hortagaan mustafa cagjara ayaa carrabaabay in gacanta lagu soo dhigay qayb ayna socdaan howlgallo ballaaran oo lagu soo qabanayo dembiiliyaashii geystay falka masjidkaasi ka dhacay waxa socdo howlgallo ballaaran oo lagu soo qabanayo dembiiliyaashii geystay falka masjidka iyadoo oo la hayo qayb qayb kalena lagu raad joogo ayuu yidhi madaxweyne cagjal waxauu intaasi ku daray sidoo kale in la haayo dad gacanku dhiglayaal ah oo horay falal dila ah oo aanooyin qabiila deegaanka uga geystay weerarka ka dhacay masjidka wardheer ee gobolka dollah ayaa lagu dilay lix wiill oo la tilmaamay inay ahaayeen xer kutuba ka raacanaysa masjid ku yaalla magaalada halka kooxdii falkaasi geysatay la sheegay inay ka baxsadeen madaxa deegaankana waxa uu sheegay dhinaca nabadgelyada ah in lagu raad joogo kooxda kale ee falka geysatay ee baxsadka

مسكحة إيه يا جرأت كبا شركة النور سلمون إيه حرنت هاي نور وي وحاء نوعية كلا دوان إيه كلونك هاي فريش إيه با خاصة كلونك كسلمون. نور سلمون وحايدت كمغاحيها دو كامد إيه جنأس يا كلابا له كها قابت ريسا كلونك سلمون إيه كلونك كلاه إيه كلا تران أوميغا تري o u wanaagsan caafimaadka gudiga carruurta iyo dadka waaweynba nor salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan la xiriir imlyo ciwnadaaaa muqqorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastaoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riaman transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha b s bank اي بي اس بانك يا حوالات الريو من الترانسفير ايا كوسور تجري يي انات كاغا بحضو باهيدا لعك دريستا إه دك دكا ايه كاغا يا صحابتا دا كنول دالك الصومالية هادا او قدر ريو من الترانسفير هادا كاغا دو اي بي اس بانك فافاهين دير يكالا حرير تلفون دا شاشة دا كوكرون كسر دوو مركز الحكيم أونلاين مهران كدين تي ميدي حديث يده يدعو مهم وأهمال انت هذا آخر مرة لغا ممار ميه أقون توضا ميليه مركز الحكيم أونلاين مركز الحكيم أونلاين وحا أتكو براندون تا عشرة يو علوم تدين تقابيه دكال الدوان وحانا كمي ذا قرآن الكريم كا oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa hegaada oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doonaa inaad akhriso qur-aanka iyo kutubta kale af carabiga ku qoran lehna xarakada axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba dacooyinka salaadda iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba markasilxakiim online kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda